الصوماليات محمد علي نور امريكا وحن أرد بما أبعلينا يا غير لمتن سيد الشرف يا كرامة لين اي أرد أسوى بحلين ولدتو لسيد أرد عاو أكو أنصتين إن أرد أكو كنتربيوت كريسان أما أرد أقرب إستاكتان الفانتيشن كأولاو كي محمد علي نور أمريكا باسطور كأوطة لكالي بوكا سجارة تيكا عاو حالي وعيكا صوبرو سيدي لوغو دونيت كرين لعيدات صوماليات oo baahiya kaarka qabo ee waa ku maadsantiin inta xafiidda soo qabqabsan oo umad celinaya waxaan u maleynayaa dadka siyaasiinta aad ugu wada jecel yihiin ee hadalka ma badin doono laakiin waxaan rabaa laba qodob inaan ku soo koobo mid ka mid ah waxaan rabaa inaan sheego hal astaan uu ambassadorka aan ku yahay waxaad ogtihiin siyaasiinta Soomaaliyeed ama diblomaasiinta boqolkiiba sagaashan iyo sagaal waxay ku jiraan qaanado xisbiye gooni gooni ah ambassador maxamed cali america wuxuu caan ku yahay inuu saaxiib la yahay qof kasta oo soomaali ah qof kasta oo shaqaale dowladeed ah qof kasta oo siyaasad ka shaqeeyo yar iyo weyn waxaadna ku garan kartiin meel alla iyo meesha uu tago inuu yahay nin ay dadka iskugu soo baxaan oo ay garab taagan yihiin taasna waxaa keenayso inuu ahaa nin u adeega shacbiga Soomaaliyeed uguna adeega si siman marka waxaan rabaa horta intaas inaad ambassadorka ka baratiin waxaan rabaa aniga shaqsiyan caawa xafladan gudaheeda qodobka labaad inaan ambassadorka u mahadceliyo waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo qofka go'aansaday oo Soomaaliga ah in uu noqdo uu adeegaha shacbiga Soomaaliyeed ambassador maxamed cali america waxaan ugu mahadcelinayaa labaatankii sano ee ugu dambeysay oo waqti adag ay soomaaliya ku jirtay waqti ka mid a ay soomaaliya koomo ku jirtay oo qaarkeen aan xasuusanin waxa soomaaliya ka taagan inuu ambassadorka u taagnaa dib u dhisidda dowlad qurxan oo soomaaliyeed oo dadka soomaaliyeed ay maanta ku farxaan waxaan rabaa inaan idiin sheego soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay iskama aysan soo istaagin waxaa u dhabar adeegay oo 24 hours u taagnaa dad uu ka mid yahay ambassadorka maadaama uu ahay ambassadorka uu adeegaha shacbiga soomaaliyeed uu alinka idiin adeegayay 20 sano soo socoto uu dhiiggiisa iyo imirkiisa geliyey waxaan idinka codsanayaa si walaaltinimo ah soomaalinimo ah insaanimo ah inaa ambassadorku istaagtaan u saxbisaan hal mar aan wada istaagno aan u saxbina ambassadorka dadku noo shaqeynaya waraatan kale oo soo qaafay in u taagnaa shacbiga soomaaliyeed meel kasta ay ku gaabaysan yihiin inuu la garab taagnaayo saacaddaas aan taaganaa oo midda habeenimo ah waxa uu ambassadorka qabanaya maaha buug inuu iibiyo wuxuu weli toolayahay uu adeegaha shacbiga soomaaliyeed waa mahadsantihiin ambassadorka aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay waa ku garab taagan nahay waxaan rajaynaynaa dhammaanteed inaan roon noo noqoto oo ummadda soomaaliyeed ay kugu dayato waxaa tahay walaal fiican qalbi fiican ummadda u wada siman intii aad soo caawisa jazaakallah inta kaa dambaysana waxaan kaa codsanayaa inaadan daalin dalkaaga kuu baahan dalkaaga kuu baahan wax alla iyo wixii adag ee ku soo mara waxaan kaa codsanayaa inaad gadaal iska dhigto oo aad ummaddaada u adeegto soomaaliya ha noolaato soomaaliya ha israacdo waxaad ogtihiin dalkeena dagaal uu ku jiraa aan dalka u ducayna ilaahay walaaddaa ka saaro dalkeena ilaahay anagoo nabad ah hana tusiya anagoo suuqa bakaara saan ugu dhex shirayno oo gobolada soomaaliya iyo meel alle meeshaan tagno oo aan ku shirayno ee dadka soomaaliyeed hal qof yihiin waa mahadsantiin dhammaantiin Hanolato